بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لبدا وديال ميلك استود شوكتان واحد كسود واتان ورك عربسية نيوز قد بدا الورك يغاد قد داوان دونتان نوحا كاميدا حكومة دا سومالي لانا ياكدك تيمك عابستا إرقيقا وقابل سنجيس كافريكا بدا عاس يقعن كعن ميد سومالي وحان حكومة دو كتل من طيريا مال ميد يشيغ الشوء الوها دولادا شينونا وحاي قوان كاقاد تاي قوبال كاتيغريغا كدب دو قايمة حلوس وحالكاسي كدعاي ميدوغا يوروبا يا كفير سرييني جوتيان تاقيرا دا ميسانية ديدي اي سينجرين حكومة دي توبيا باي احمد سبب الله حليل رحي سادة تيغريغا اي دقال كيسكوروك تاي وطدوبا ديدي ادن بيي كسعو تاي ودن كاسي دا وضيال كواس واقار كميدا قوضا بدا ودور كرون لوركين كوا يكوا كلو فافاسن وحد كدا وندونتان وركينو فتسن لكن انتا كون رئيس وديا قروبا قدر قبل شدة كسر دواد بودر ميلس وشدة دقيقة دي على فك حولها وحلوه هرجلي أديكو كله وكقيب قاتي وآمني وشروده هي لسويد عرسدي وسيد أدون قبل وقول سأشرك دها lordisay runtii waxa weeyaan haday isku hadafnahay ama isku fikradnahay waxaan filayaa inaad u la dhici doonto nidaamka border mills ay wax wado sidoo kale shirkadda border mills waxa dhawaan suuqyada ay ku soo deyn doonta wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh taas oo ka soo baxday warshadan idin muuqata دقيق دا شركة دا ناي سو سارتا يا وحا كولارن تايا عدوس الرئيسة فايدا وعنا اي كهر دونان ساملي دا شركة دو ما دام دالاق قمدي دا اي دقيق دا بولار ميليس اي كسامي سانتاحي لغا بيري دالك قديهيسا واو كتايا بدن يحي ميدك لغا كيانا ودن كدب ديسا معاشكي سنا واو كبدن يحي شركة دو وحا بلشادة سومالي دا اي كسو دوينيسا سامي دا فران يدا وح سو ساركا بولار ميليسنا لغو سي بالارين دونو دالك قديهيسا border emails higs sare iyo hadaf lagu midoobay mar kale kulanti wacan oo wanaagsan war saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland soo gaaray xafiiska wararka Arabsiya News ayaa u dhignaa sidan jamhuuriyadda Soomaaliland waa dal madax bannaan oo si buuxda u maamula xuduudihiisa dhul bad iyo hawo Soomaaliland waa dal bogcad muhiim ah kaga yaala qaaradda Afrika gaar ahaan badda cas iyo marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee gacanka aadmeed magacaabista ergeyga u qaabilsan geeska Afrika badda cas iyo gacanka aadmeed ee maamulka Muqdisho waa riya maalmeed iyo sheegasho caalwa ah ujeedada laga leeyahayna waa sidii loo marin habaabin lahaa aragta iyo fahanka bulshada caalamka ee ku wajahan qadiyadda madaxbanaanida jamhuuriyadda Soomaaliland ku cad xariirada qaaradda Afrika ee lagu saleeyay xuduudihii gumeysigii Soomaaliya meel kuma laha gacanka aadmeed dawladda jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ay ku wargelinaysaa beesha caalamka midowga Afrika iyo urugobaleedka iga ah in magacaabista ergeyga badda cas iyo gacanka aadmeed yahay faragelin qahwan iyo dagaal siyaasadeed oo ka dhanaha jamhuuriyadda Soomaaliland sida darteed dawladda iyo shacabka Soomaaliland waxay si wada jir ah diyaar ugu yihiin difaaca madaxbanaanida qaranimada iyo dhammaan xuduudaha waddanka wax wal oo ay ku kacayso naf iyo maalba jamhuuriyadda Soomaaliland waa dal hormuud u ah nabadda iyo dimuqraadiyadda geeska Afrika isla markaana leh golayaal si toos ah shacabku u soo doorto si xor iyo xalaal ah oo hal qof iyo hal cod ah haddaba waxa ay Soomaaliland u cadeynaysaa bulshada caalamka in aanay jirin xildhibaano ku metela dadka iyo dalka jamhuuriyadda Soomaaliland golayaasha sida dadban loogu soo doorto Soomaaliya balse ay yihiin ashkhaas aan cidna ku metelin xilalka ay ku magacaaban yihiin waana xilal ujeedada laga leeyahay ay tahay indha sarcaad siyaasadeed dawladda jamhuuriyadda Soomaaliland waxay mar walba u taagan tahay ilaalinta xasiloonida nabad ku wada noolaanshiyaha iyo horumarka gobolka dawladda Soomaaliland waxa kale oo ay si dhow ula socotaa xaaladda iyo isbedelada gobolka ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda ayaa lagu yiri war saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland
ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ayaa la sheegay inay duqeymo culus la beegsadeen warshad sonkorta soo saari jirtay. Sonkorta oo dowladda Shiinuhu ay maalgelisay, taasi oo ku taala magaalo lagu magacaabo Goonja oo ku tirsan gobolka Tigreega. Warbaahinta Shiinaha ayaa warisay intii duqeymahaasi ay socdeen in lala beegsaday goobo ay degan yihiin dad rayid ah, sidoo kalena la burburiyey inta badan goobihii kaabayaasha dhaqaalaha ee ku yaallay magaaladaasi. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in dowladda Shiinaha ay 630 ka mid ah muwaadiniinteeda ka daadguraysa gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya, kaasi oo muddo bil ah ay ku hirdamayeen kooxaha TPLF iyo ciidamada dowladda federaalku. Magaalooyinka waaweyn ee gobolka Tigreega waxaa ka jira mashaariic kala duwan oo Shiinuhu maalgeliyey, sidoo kale waxaa jira muwaadiniin badan oo Shiineys ah oo ka howlgali jira warshadaha ka shaqeeya gobolkaasi. Safaaradda Shiine ee Itoobiya ayaa go'aansatay inay muwaadiniinteeda kala baxdo gobolka Tigreega, iyadoo sheegtay inay ka walaacsan tahay badqabkooda, waxaana loo qaaday goobaha nabdoon ee dalka, sida ay ku warantay warbaahinta Shiinuhu. 10 sano ee lasoo dhaafay, Itoobiya waxay ahayd mid ka mid ah saldhigyada ugu muhiimsan ee Shiinaha ee himiladeeda ay ugu magac dareen Belt Road Initiative, oo ah mashruuc balaayiin dollar ku kacayo oo ka kooban dhisidda wadooyinka, tareenna iyo dekedo. Todobaadkani ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay in lasoo afjaray gulufkii ka socday gobolkaasi, isagoo sheegay in duqeymaha cirka aysan bartilmaameedsan doonin goobaha dadka rayidka ah ay ku nool yihiin, wuxuuna hogaamiyeyaasha gobolka Tigreega ku tilmaamay kuwa qarankooda khiyaamay. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteenna wareed. Intaynu warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. idinkoon safar iyo socdaal gelin magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir, sixirka ugu fiican ee suuqa. Noocyada lacagta oo dhan idinkoo adeegsanaya, lambarada saacadka iyo iid dahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir Ibraahim Warsame oo kala xidhiir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. walaalka waran, adeega hudheelka sidee lagugu adeegay? Saan doon in ka badan baa laygu adeegay. May wallaahi hooyo, weli maan helin gaari, laakiin qaar igaga soo horreeyay waddanka oo aanu isku meel ka shaqayn jirnay waxba ay casuuma, markaa sidaa darteed baan u raadi. Bal dadkan waa weydiinaya ayaan odhanaya, bal halkeystaan igu dhowe. Dee anigu berigii waddanka igu dambeysay maarka tuuyo iyo waxaan kuuri baabuur baasaa loo raaci jiro, dee aanu garanaynay meeshay ka baxaan iyo meel loogu hagaaga moogtay. teeda kale dadku ibraan istaamihii maxay ahayd istaamadii ibraan garanayay hargeysa xabad ka garmay meel gaari laga raaco. Maxaa jaamiye istaaniyo badahaaba ku gelinaya? Madan waxaan galaa application ka bari iyo galbeed oo aad adigoo halkaaga jooga, hudheelkaaga jooga, gurigaaga jooga, adigoon suuq iyo jaamtoon u soo bixin, aad halkaa tigidka ka dhex goosanayso. Taleefankayga dhexdiisa ka dalbanaya? Taleefankayga dhexdiisa ka dalbanaya? Waa tabti halkan u kani. Anaa imika tigidkaaga halkaa kaaga goynaya. ku qor Play Store-ka mobilkaaga bari iyo galbeed, kadib ka soo dejiso Play Store-ka mobilkaaga application-ka bari iyo galbeed, kadib dooro magaalada aad ka tagayso, dooro magaalada aad tagayso, dooro waqtiga aad baxayso, kadib dooro raadi bas, dooro kursi nambarka aad rabto, dooro goobta aad ka baxayso, dooro goobta uu istaagayo, geli taleefan nambarkaaga iyo weliba magacaaga, kadib waxaa kuu soo bixi doona information-ka tigidka, dooro lacag bixin, dooro saad ama ii dahab, dooro nambarka ama geli nambarka aad lacagta ku bixinayso, ugu dambeynna la deg tigidkaaga. kaaga darana xitaa keliya tamahaabke websiteka xitaa dadku way ka dhex dalban karaan bari iyo galbeed. Eya hooyo, deynamadii hoteelka mid aan xaqan ka helayo ii sheegayo, gabigaygu application man ka dalbanaya, halkan joogu igu imanaya. walaal waa bariga galbeed, waaniga ku hortaagan ma durtaba. shirkadda oo kale lama arago, looma maqal bariga galbeed.
ii soo duceeyay oo ilaahay isku ka nabadgeliyay.